أفر سنة ماندا هيستا وحكا استوى كايلين لكن ما كايلين أدان رير بطلان هاي إناد مقع عيو كوغور قرتنتيد إناد صومال لغا ساري كديد إناد إغلي كديد من هنا أنه إساق الله فهو تمني حدان قوصان إنو وحان قوصان لحين لبعطان سنة كوهر ما كان بطلان إسانان قوصان لحين سعيد ديب ودق إيمان كاسكسوك مركاد ريزولو سارة ويداي او اد وسيركي ويداي او اد ويداي ديال كوريا ويلكاغي اد غودي شدالك او ويداي اي كو ديداي قول اي توغدي كوغو بوداي بيسكي بوسا ويداي واخكستا ويداي انا نتراهيد مانتا بوتلان با لا غونو وحان هاي دول مدح بنا وا غوسن نيباكاي بوتلان وا سوماليا سوماليا انا وا بنتلان وي ماغا سوماليا غورغورتن كما غلي كرنا دا رير بوتلان نيفا هاكوريوسي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ولا غلطه waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hooyada federaalka oo goonisuta ku dhawaaqday goonisuta hadda maqal jiday jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday goonisuta gudanka sanana ila meereysada ku jirta haatan hooyada federaalka ka helay oo tiri gooni baan u goosan waxa uu abdullahi dani oo maan soo saaray bayaan saddex baro kooban nuxurkiisu aha waanu goosanay oo waxaan u dhaqmi doonaa سيد دولة مدح بنان وابوتلان او سعيد كالكشاق تقشطي تقاف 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 لقلي وابوتلان وسعيد او مدى بوتلان كقضية ان دستور كي يهرمان نوع عاسا اي فضل عاكس قبتين برسال كان رمان انت لان كيسو قد بيو حقيقة دبتاه اي سعيد مكلفتي انو غدا صغر بسم الله الرحمن الرحيم انا قد اقلو سكوبة يا انت مهم كاح او غون سوتاغ او دواغاي لكن وحيارها كا دون وا وху امدا كو جهويرنيو عانا iyo marag iyo xumaan mariyey moqt لكن انت قيحيس غون سوتاغ كو دواغداي با ربا ان ادي قيحو سبب جرا او سببحنا ديبا ايدي كغه شيغيا كو كلف ارينتان اني دا شخص تاي اي اني دن بوتلان تاي با ديبا ان كغه شيغيا ان كو هرمل مرك وادام كان بقول افرتن يلباد فرقديسا كوباد دستورك فدرالكا سوماليا وحو وافقسن يحي دستورك بنتلاند قودبكيسا افراد فرقديسا صدحات كاس او دولده بنتلاند سينيا حقوق دا ان اي او دقنتو سيدي دولد مدح بنان انت بنتلاند قيب كتحي لو دمي ان دستور لو دمي سيدي دونا دستورك فدرالكا كوميلياكا سوماليا انت لو دمي سيدي دستورك فدرالكا سوماليا بنتلاند وح waxa ka ansixin butla wax ka ansixin kadib aftidada weyna loo qaadin oo la meel marin butla waxay lahaanaysa awood madax banaan ma awood madax banaan wa butla waxay maarad wa tarmal wa balki karada laba saar dawladda buntland ee Soomaaliya ayadoo ilaalinaysa midnimada qaranimada Soomaaliya xoojinaysa دور كده دولة دسكا هنانكا فدرالكا صوماليا كانت دولة سحارة دا امنية سياسة دا دالكا واحي قوان كو قارت هاي محاي كو قارت سيوافق سن دستورك فدرالكا صوماليا قضب كيسا بقول افرتاني اللبات فرقايسا كوبات قضب كا كنتاني صدحات فرقايسا كو لابو إلا صده ايو دستورك دولة بنتلان قضب كا افراد فرقايسا لبات دولة بنتلان واحي ديار اتهاي ان سي ودا si iyada gooni u ah dawladda federaalka Soomaaliya kala xajooto heshiisyada dawladda dhiska gaar ahaan tubta dhameystirka dastuurka ku meel gaarka ah ee federaalka heshiisyada siyaasada ah ee dawlad qaybsiga habdhiska amniga heshiiska habwadaaga khayraadka deegaanka caalamiga inaan anagu ayaga waxyaga gooni ahaan maamul goboladay waxaan sanu la xajoonmayno wax la galimayno inay nootimaado federaalka waxyaga si gooni ah anaga madax banaan aan u kala qaadano deeqada caalamiga waxaas weeye inta laga dhameystirayo wada xajoodida dawladda federaalka iyo dawladda Puntland ee arrimaha korku xusan wasaaradda iyo hay'adaha kale ee dawladda Puntland waxay dhigooda dawladda federaalka dhageyso wasaaradaha dawladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka digooda dowladda federaalka ah kala xajoon karaan wada shaqeyn mashaariic horumarineed iyo kuwa hay'adaha dawladda Puntland waafaqsan dastuurka qodobka afaraad farqada saddex wasaaradda maaliyadda mid bahalkii waxa dhex mari kara wada shaqeyn ama mashruuc in la wada fuliyo
sida wasaaradda jarmal ee arrimaha dibadda ama bahalkii oo kale iyo wasaaradda soomaaliya oo kale ay mashruuc u wada hirgelin karaan oo mashruuc wala wareegi karaan wax kale xiira ama shaqo dhex mara kadaba jiro waa goon istaag banana karo la wasaar farqada saddexaad si waafaqsan suuqa balgaarka federaalka soomaaliya qodobkiisa kontan iyo koobaad farqadiisa labaad xarfihiisa A B iyo C dowladda Puntland waxay xiriirka walaalnimo iyo daris wanaag iyo wada shaqayn la yeelan kartaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo midda federaalkaba walaaltinimo ayaa dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya kale walaaltinimo baa naga dhexaysa anaga iyo Soomaaliya waa sida daniyiri dowladda Puntland waxay daneeyayaasha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka ugu mahadcelinaysaa garab istaagga joogtada ah ee dhinacyada amniga horumarinta dhaqaalaha siyaasadda iyo la tacaalida bini'aadantinimada dhammaad sidada cabdullaahi dani Puntland waa goosatay miyir federaal dhexe goosatay halkaa markay dhig halkaas markay xaaja marayso maxaa laga sugaysay marka waxaa laga sugaysayaan siciid maxaa ku kalifay inuu dhaho Puntland baan goosatay shacabka waa la hadli doonaa reer Puntland waa la hadli doonaa shacab siyaasi iyo wax garadba waa la hadli doonaa laakiin aan idin faahfaahiyo siciid waa tuu madaxweyne raadsay 23 milyan oo lacag ah ayaa looga xagtay madaxweynena ma helin nimankaa dhiil buu la galay marka nimankaan baalihiglo habaar qabayaashan buu dhiil la galay war mar dhiilka marka la galayahay waa mar saal loo taagtaagan yahay doorasho lagu jiray waxba yoo gashayn waan la waan la yahay wax isku ogaan ugu ridaan iyo farmaajo dil waa yahay bii farmaajo jeegada ka biray farmaajo buu jeegada ka biray xasan buu yaray waa tuu codkii ugu shubay waa tii gaadida la isleefleefay hoos ka dhaxayso daawanaysay la soo kala tag markii uu raysay iyo raysal wasaaraha ugu taabo war ugu taabo raysal wasaaraha waa dhig baxay aan dhigayste raalla haw bali waa looga soo kacay Said raysal wasaaraha ka dhigan mayad waa ku beel qaad tagayoo nimaan la hadlayo xogaa lacag aan ku ciinay bali war wasiirka arrimaha dibadda oo ay aad reerka siin doontaan hayga ilaa wanine mid baan kaysanaya ay ugu tuurabay isagana walaal oo raalla haw bali markaa waa loo ballan qaaday kabacdi raalla haw bali la joogi lacagtii la yiri waa lagu siinayaana filisyoonaha looga soo kacay sug baali sug tana shaqoy halkaa mugu 23 milyan waxba kama hayo lacagta loo balqaaday ma hayo raisul wasaarana ma hayo wasiirkiina waa lagu tuuray 3 maga haysaan guddigii shidaalka buu yiri wiilkay igu tuura waa yahay baali halkaa xamar soo fariisi baali maana ka sabri saadan qorayna baa lagu hay waa looga soo kacay asagana laga hoos qaadi waa wiilkii lagu dari lahaa oo laga ballan qaaday oo gudiga shidaalka ee shantii xubnood ee hawiye lix looga dhigi lahaa waa looga soo kacay allah waan beerka u dhiman la joogi imaaraadka waa tu soo laartay waa tay dhaheen beeska ciidamada waa tay baxshe waa tii la yiri beeska ciidamada asaga la siiyo leey boos asan ku dhigaynaa beeska ciidamada qaado waa yahay wiil murursada oo waxa loo magacaabay loostiji kadii ciidankan dhaqaale ku bixi lahaa ayaa waxaas baan in murursada loo magacaabay siciid waa xanaaq xamar buu tagay war aniga ciidanka ma boosaaso ma xera ay ku tababartaan ay rabtay iyo haddaan loostiji kadii murursada siisay loostiji kadii anigu anaa isu rabay waa la isaab garan waa loostiji kadii xagga ma taalay beeskii oo dhan ismaaciil cumar geela yimidoo la laabtay oo aniga sii xargaf jabuuti waa laga tuuro xasanna wuxuu yii qaado beeskii boos laga fur laa reer ka cadaaday inuu ugu hayay inuu daala socoto ay horay beeskii laga kac jabuuti siciid hadda markuu xamar tagay xasan bay soo fariisteen xasan oo reer lacag 3 milyan baa ku yiri waa dhig baxay waxay ugu celi ka haya maya wasiirka reer wasaaraha ku weydiistay kama hayo wasiir baan ku weydiiyey kama hayo wiilkayga xun kaaba halkaas soo fadhiyo 3 bilood xamar hurda oo qarax uga baqaya waa meesha magacaabi beeskii xun kaanta ilaashu aaday baalkii baan dana igala laabatay meesha ilaashu jikadii ka goosato murusada u dhiibatay
لوسيتش كده واحد كده بي سكينه waxaan u dhiibay Ismaaciil Cumar Geele walaalkay walaal qurux badan Ismaaciil Cumar Geele ayaa yiri basic uu soo wariyay waxa kama diidi karin ma xasba Ismaaciil Cumar Geele waxa diidi kara dani way istaag waxii waxaan saxayay ma jiro Puntland waa ghost Puntland waa ghost farigax waa taqaan dani waxa naga had siigax siigax halkaan u yimid haddeeru saddex beej noo soo qoray marka sidii inaan la wacaruurnahay xaqiiq ka dhacday dastuurka Puntland بلا سؤال ودين شعب غير بثلانو إيه صار ماري يشيس كقر قر سي هاي لفت قرن وهذا أكتهين ما أنت ماشي كلا تاجي هنا سجى يا حسن وني كري وير كوي هنا يشيس كقر سي هاي أنا هذا قر سي هاي ورب أنا والله سمعي شنب هاي شنب سي هاي أنا يلي حكوا هين بل دستور كأنا وأنا بيرز سكان حي محوي دستور كا دني بيرز سكان هاي معيته حدي إيه هالكلمة أو بير عن شيء غيره أفرت أحمر وأنا إيش شقي؟ بل أفرت أحمر كهرا. أنت أمرك وعي محاو حش محاو ورا كي يويد كل مي محاو بس أمرك إسمه قال لتجي. الله سيد شقي يقول كم رسالة لتجي. أول كيسي وحمنتي وعي أو سيرك وعي أو أنت فرما تحل كيسي. دني محل يسقح معين بتشري دور فترة. ولي مكان مقاشة واقصد. كل واحد سندعين. حد عرضي فرقه طورة. محاو عرضك عريسي مك. waxa ka qareysiyay inuu heel iyo hoob u jabay 23 milyan ay ka baxday inuu dhig baxay in wax allaah ku aaminay oo farmaajo la dilay oo in adeerkii la bireeyay inay ku tunteen oo farmaajo iyo asagu inay same same u ka soo qaade oo wuxuu qabyaaladeeyay oo say raba ka yeeleen oo xanta ka qarsan waayeen oo de ku baashaaleen oo baxdileen ni walaalkii hili yiri hoog Allah baday halkaan adeerka dhigtay baadan dagaysaa halkaan adeerka dhigtay baadan dagaysaa nisheeyay kalkaarsaday Allah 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 ma haka tiriyay Allah ma haka tiri caawo caawo saa u qosliyay marka warqada akhriyay saa u qosliyay ilmaaga timi wasiid quluxow wardee Puntland ma aha wax soo laga shan kara ma Puntland waa tii fad reer Puntland reer Puntland maanta ma wuxuu marayaa uqaal iyo waxa la hadlayaa wax garadka reer Puntland siyaasiin haday noqoto biri waa bayaanka soo saadaan wey biri waa bayaanka soo saadaan Puntland ma aha meel qof shakhsi jeebkiisa ku jira maanta uu soo laabtay Xasan wuxuu waday markii laga soo kala kacay fadhiga Xasan shirkiisa jiraa Xasan wuxuu taqaana asay u caab qarinaya buu yiri waxaan udirnay la tashi asalka habeen aroo hadlay inaan bulshada la tashano baan u soo laabtay iska saxay karin bi bulshada ma la tashato siyaasiyiinta bitu ma la tashato kuwii dastuurka aad sheegaysid qodob ma kaysa afaraad farqaysa lixaad todobaad aad ku haysid kuwii sameeyaa fadhiye ma la tashato reer Puntland aad dhegaysid yaana noqon fadra Puntland waa Soomaaliya Soomaaliya waa Puntland Soomaaliyadii intaas oo sano aan roo kuni 14 ayadoo meesha la yiraahdo xamar madaxtooyada xamar een adiyaal ku roon yahay bisadaha lagu cunay bisadaha aanu halkaan inta kale aanu ka dhaqaaqnay oo lix kun oo wiil ha ka haynay oo hub iyo ciidan waxaan hayna ka haynay aanu calanka buluuga ka soo taagnay oo intaas oo wiil looga dhimatay miyaan maanta sida isaaq dhig kara waa goost naxala sidaan ku yaal isaaq ma waa ta sadeen hadaan goosanayo ma waajiyan buluug ma isaa goost hadaan goostaan iyo Soomaaliyeen kan fuuqan rabo hadaan rabo Soomaaliyeen ka fogaado oo aan Soomaaliyeen ka goosto ama aan Soomaaliyeen nacayo ama aan la fogaanayo hadaan sida isaaq la fogaanayo waagi aan halka ka soo baxayo soo baxayo deel ku reed Puntland sameystay oo aan Puntland loo kubay waagaas aan goosan lahayn Puntland waa Soomaaliya Soomaaliya waa Puntland mana aha meel dad shakhsiyadeed jeebka lagu gashan karo ma wax galad ka reer Puntland shacab ka reer Puntland degdeg biri arinta uga jawaabtaan سعيد يا حسن ولبتوك او شلش راكوبي لبتوك او شلش راكوبي لكن شراكادودي يا غراسيغو ما اها انو مغا صومالي كسور حق القشما ان جنسيغا صومالي امور غليما ان انغا نرا كدغو دد لو غورتمي كرو صومالي نمودا يا كساريتان كودا يا غرينتود ماي ما وانا واخ لا قادن كرو قديات ميش اسريسوي قف كستور هاد بوتلان
هويا كستا أبا كستا وحجر كستا إيو أهل كسيا صدق هو أهو وإنا دق دق أريد أقول شو بتاعه إنا أنا نقول أن نجو دد دان شخصي شاب كلوجو وتو أو دد كلو لوجو قرتو أو العقل لوجو درو سمع يمني حسن يدني ولا بتوجوي لا بتوج أو استجعينا أن نجو من نقول كرنا وح ما جو عدل يها صوالي ما كساري وأقول علي مني هنا نجو إساقي مسبيحية أدي على كورة إلى كاهن ساي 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 هو قرتو يمني حاشا وجود صومالي نبو غرغرتون مغري كانو صومالي نبو غرغرتون مغري كانو دنيو واخ كاستا وا كايينا افر سنه ما نهيستا واخا اسك ليف ليف واخا ربتون لكن صوم ادا ريل بوتلانهي مغا صومالي انانو نهي غرغرتون مي ان كغري كرنا ما ديغيا كو بخاي ديعان كيا كو بخاي حنتديا كو بخداي مالكيا كو بخاي مروقيا كو بخاي علن كما انت حسن عرسان ايو انغا سو تاغني ايو داسدو مدح ايو مدح بسد لو كرنايو مدح تاغ دخيل ايادو قد عس او كل خيرين هي ايادو ان عيد سو غد بكدا جيرين ايادو مقدسو تاهي ميل دلقاتا دك لو كونو ايانو او اي 20 سنه علانكو دول كيالو ايانو كتاغني تبورك جبنا 6000 او ويل با نوغ دمتاي معناه كل انت ويش ما خيانه ويش ما خيانه بكوسي اقول اديني حجارة كريم بطلان الشعب كريم بطلان بقى دك دك وانا وجهت شو تعرف داس أدبا إيه السلام يا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.